لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن كسو قد بنا إن عشر كي صدح بقول يطبن إيا سقالات إيا تفسير القرآن الكريم كه عشر كي نوحو كب الله بنا يا آيات دشانات إيا سورة الجمعة أن عشر كي هردمات كي سوحن وغسو شاكيني إنو إلهي و أمدان أدوري إنو النبي محمد أسوى الدرو نبي محمد ورسول إيهي إلى قيام ساعة أمد إيمانيسة. هذا وحى آيات دان لكي شيئا نمان كي ريب بني إسرائيل أما يهود توراد لسيي لغونا كالفاي إنو كود أغمان كود أغمي وايا إنو لم يديهين دمير لساري كتب sida uu soo aqoon waxa ku jira oo faa'iido ugu lahayn aan tawreeda faa'iido ugu lahayn la leeyahay Allah wuxuu leeyahay mathalul ladina kuwi tilmaantooda humilu lugu kalifay at-tawrata tawrado inay tawrad ku dhaqmaan nimankii lugu kalifay la siiyay oo leeyahay tawrad barto ku dhaqma thumma lam yahmiluha ana ku dhaqmin oo ku amal falin توريت أنكو عمل فلين انت برتي أنكو عمل فلين كمثال الحمار دمير تساليه سو كلاوي دمير كاسو يحملو سيده أسفارا كتب وفير سمرك دمير كتب سيده كتب تاسوعة كويا له وحبا أغاما فائدة يو كمانا انتفاع سانا يو سيده سو كلاي لم بديهن دمير كتب سيده مرك راقة توريت انت برتو كوركا كبرتي أنكو نغمين marka tan aayadana waxay qusaysaa qof kasta diinkii iyo xaqi inta barta aan ku amal falin hatta ummadena hadduu ka mid yahay dameer kutub siduu la mid noqonaya mathalul ladina kuwi tilmaantooda xumilu lagu kalifay at-tawrata tawrat inay ku dhaqmaan lagu kalifay kitaabkii tawrat thumma marka bacdiyad lam yahmiluha kitaabkii aan ku amal falin tawrat kamathalil ximari dameer oo kale weeye yahmilu sida asfaran kutub sida بئس وحا حمادي مثل القوم قلدي تساله هادي الذين قلدا سو كذبوا بيني بآيات الله إلى آياته سبيني نمان كاس مارك آياته إلهي بيني النبي محمد عليه الصلاة والسلام يحق لالا سو دري بيني كواس أي حمادي والله إلهينا لا يهدي مهنون يا القوم قلدي الظالمين تلمي السمين يا كافرين تأه معايا للتوراة حتى وحا كويا له نبي محمد عليه الصلاة والسلام تلمامي سي الرعيتان كيس إنو واجبه قل وحاترا حبيبك محمد هو يا أيها الذين كوي هادو يهوديو إن زعمتم هادات شاقتين أنكم أدينكو أولياء كو أولياء لله إلهي أولياء أهو قار أهادات إنا تهين من دون الناس داتك كسوكي فتمنوا جعلاد الموت لمشادي إن كنتم أداتين صادقين كورهم شاقية نمان كان يهود داهي وحي شاقة جيرين إنا يهين إلهي أحبابتي سي إنا إلهي ماركت أبناء دي سي يهين إنا شعب مختار يهين إن إلهي أو فضلي دادك كفضلي مركو على لاي دي مشادة دورتا مركا دي متان إلهي جنة دي سي خير كي أنك هرية مركو حاترا هالي رقول وحاترا حبيكم محمد هو يا أيها الذين دادك آمنوا يا أيها الذين كوي هادو يهود يو إن زعمتم هذا الشيغتين أنكم أدينكو أولياء كوا صاحباء أو جعل لله إلهي جعلو ألا جعليها ألا نجعليها أو أحبابتي إلهي هذا تهين سا الشيغتين با من دون الناس دادك كسوكي فتمنوا جعلادو تمنية الموت لمشاد وإيدي دين مرك لمشادي إن كنتم هذا تهين صادقين كوركم شيغي إن أولياء دي ألا تهين جعلادا قفك وليغا هو الله جعل آخر دور تاه مركا واعي ديدين إلهي وحولي ولا يتمنونه موت كم متمنين ايانو ما جعلانا يا أبدا وليغود وليغود ما يليان إنا جعلادان بما كيد در تيسي سانا لجعلانين قدمت اي هرمري سي اي ديهم قعنهود اي هرمري سو كفري النبي اي كفريين
oo ay maaragtay gaalnimadku ka dhashay ee waxa weeye ciqaabku ka horreeya ay ogyihiin. wallahu ilaahayna caliimun, alla og weeye bidaalimiina, kuwa daalimiinta oo kaafiriinta u ogyihin. qul, waxaad tiraa xabiibka maxamedow, ina almowta, dhimashadii, alladii mowtkaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu, mowtkaas dhimashada aad ka cararaysaan oo hadda diidaysaan inaad jeclaataan, fa innahu mowtkaasi mulaaqiikum, kii idinla kulmaya weeye, weligiin meeshaa rataan taga. haa, walow kuntum fii buruujin mushayada, waa idinla kulmayaan, mowtkaas waa idinla kulmayaa. uma turadduuna, kabacdina waa laydin celinayaa, ilaa caalimi lgaybi, waxa maqan iyo washahaadati, waxa joogaba allihii ogaa aa laydin celinayaa. allahaas xaaladiina wixii idin hor qarsoon iyo wax kastaba idinka warhaya aa laydin celinayaa. fayunabbi'ukum, alla wuu idin waramayaa, bimaa kii idinkugu waramayaa, kuntum a ahaydeen, tacmaluuna inaad samaysaano, camalkiinii alla idinkugu waramayaa oo alla idinku jaazaynayaa halleh, halkaas alla idinku abaalmarinaya. waaye aayadda hadda aan gelayna waxay ka hadlaysaa jumcadii, oo waxaana loo sheegayaa jumcada aadaankeeda dambe haddii uu dhaco khadiibku minbarka karo, ganacsi iyo midna inaysan bannaaneyn, dadka ay ku waajibtay jumcadu waa inay joojiyaan ganacsigii. yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, alla rumeyow, idaa nuudiya, markii la aadaamo, lisalaati, salaadii jumcada markii loo aadaamo, lisalaati, salaadii markii loo aadaamo, min yowmi aljumucati, jumcada maalinkeeda, maalinka isu imaadka, markii salaada loo aadaamo, macnaha fii yowmi aljumucati, maalinkaas jumcada markii salaada loo aadaamo, macnaha waa aadaanka khudbada laga wadaa. fascow, aada ilaa dikrillaahi, ilaahay dikrigiisa u socda. fascow, ordo, hadda rooro looma jeedo, sunno ma ahan orodka salaadii loo ordaahay, laakiin socodkaa sunno ah, nabigu waa diid calayhi salaatu wasalaam. fascow, socda oo aada ilaa dikrillaahi, ilaahay dikrigiisii, oo khudbadii iyo salaadii aada laga wada. dikriga ilaahay waa salaadii oo khudbadiina la socoto aada. wadaruu, kana taga, albayca, beeci ka taga, oo beeca joojiya, oo xaaraana laleeyahy markaas ka bacdi beec inuu galo qofkii jumcadu ay ku waajibtay. dalikum, idinka kiinaas oo inaad beecii joojisaan ee jumcada aadaana, khayrun, fiican lakum idinka, in kuntum hadaatiin taclamuuna, kuwa og inuu arrinkaas idiin fiican yahay sameeya marka. marka taasaa idiin fiicana laleeyahy, lama ogola marka inuu ganacsi sii wado qofkaas, waa dembi. faidaa qudiyat, markii la aqimo, markii la dhammaystiro, markii la guuto, asalaatu, salaadiio, salaadii khudbadeedii markii la dhameeyo, fantashiruu, faafa, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku faafa, oo dhulka ilaahay aada markaas. marka waajib maahan, yacni waa amru ibaaxa la yidhaahdaho, marka qof kasta ahi ha iska arsaaq doonto. wabtaquu, raadiya, min fadlillaahi, ilaahay fadligiisa iyo arsaaqdiisana dalbada marka, iska arsaaq taga marka. wadkuruullaaha, ilaahayna xusa, kahiiran, in fara badanoo, adkaartii ilaahay oo kale iyo la imaada, lacallakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. waad liibaanaysaan marka ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa badiya. aayadda hadda aan gelayna waxaa naloo sheegayaa waqtigii hore khudbada iyo salaada waxaa horreeyey salaada horreysay. marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo salaadii tukiyey ee khudbadii u khudbaynaya ayaa waxaa la yidhi safar maqnaa uu yimid. safarkana markii uu yimaado waxaa dhaqan ahaa in gurbaanno iyo lagu soo dhaweeyo. marka xaalad adagna waa lagu jiro safarkii dadkii ay sugayaan oo aada loo baahnaa, nin kasta isleeyahay waxa kaasoo gaareen, iyadoo marka nabigu khudbadii uu wada laakiin salaadii la tukaday, ilaa mar waqtigaas khudbada dambaysaa nariye ayaa safar gurbaankii safarka la maqlay. markaas asxaabtii kale yaaceenaa la yidhi, oo ku yaaceen maaragtay safarkii, maadaama khudbadii kaliya ay harto hadda salaada aysan ahayn. marka waxaa haraa la yidhi dad yar, axaadiista qayb 12 sheegaan, qayb 4 sheegaan, qolaba sii sheegtaa. markaasaa ilaahay canaantay. ilaahay marka wuxuu leeyay waidaa ra-ow, markii ay arkaan muminiintii tijaaratan, ganacsi markay arkaan, aw lahwan, ama waxyaala kaloo dheel ahoo mashquula markay arkaan, ayay infadduu, kala tegayaan ilayha, tijaaradii u kala tegayaan oo ganacsigii u yaacayaan. infadduu, waidaa ra-ow, markay arkeen tijaaratan, ganacsi, aw lahwan, waxyaala kaloo cayaara iyo mashquula oo lagu dheelo, ayay infadduu, kala tageen ilayha, tijaaradii ayay u kala tageen oo u kala yaaceen. watarakuuka, wayna kaa tageen xabiibka maxamedahow, qaa'iman,
xaalatay kii taagan adigoo taagan ee kaa tagan khudbada jumcada in lagu akhriyo istaag inay waajib tahay laga deliishanaya marka salaadii laakiin markaas waa ay tukadeen kabacdi khudbadii la soo hormariyay marka dadku si ay u sugaan salaada waayo khudbadu muhiim weeye ee aan la isu dhihin mar haddaad tukateen khudbadan looma baahna watarakuuka wayna kaa tageen qaa'iman adoo taagan qul waxaad tiri xabiibka muxamedahu maa cinda allaahi ilaahay agtiisa wixii ahaaday oo cibaadadii iyo khayrkii iyo thawaabkiiya ayaa khayrun fiicano mu'miniinta u fiican min allahwi waxyaalaha mashquulka iyo cayaaraha uga fiican wa min atijaarati ganacsigiina waxa uga fiican ilaahay agtiisa waxa yaalla ganacsigana waxa uga fiican taas ilaahay agtiisa taallo waqtiga cibaadada inaan wax kaleba la gelinba lahwi iyo tijaaro midna aan la gelin wallaahu ilaahayna khayru raasiqiina kuwa wax arsaaqa allah ugu khayr badano ugu fiicano ilaahay baa idin arsaaqaya qofkii hadda ganacsigaas ka gaari waayahay ilaahay baa arsaaqaya suuratu lmunaafiquun suuraddan waxa weeye almunaafiquuna leera waa suuradda lixdan iyo saddexaad weye aayadaheena 11 aayadood weye suuraddan inta badan waxay ka hadli doontaa munaafiqiinta waa suurad madaniya marka munaafiqiintu ilaa maka kama jirine madiine ka jiran maka waxaa jira gaalnimo cad laakiin marka islaamku xoog yeeshay ayaa munaafiqnimadku bilowdo si ay isu qariyaan ay iimaankooda iimaan muujisteen gaalnimadna ay qarsadeen marka suuraddani aada waxay u fadeexay doontaa oo ceebay doontaa munaafiqiintii bismi illaahi araxmaani araxiim bismi illah ilaahi magaciisaan ku bilaabay alle araxmaani naxariista guud ku naxariisanayay alle araxiim naxariista gaarka ku naxariisanay idaa jaa-aka haddii ay kuu yimaadaan xabiibka muxamedahu almunaafiquuna munaafiqiintii markay kuu yimaadaan qaaluu waxay leeyihiin nashhadu waxaan qiraynaa oo marqaati karna innaka adigu la rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisi inaad tahaan qirayna marka waa qiraynaa hay leeyihin weliba waxay adeegsadeen erayo adkaynaho carabiga la adeegsado innaka iyo laamkaas la rasuulullaahi ku jira iyo waa adkayno waxay iska dhigayaan inay hubiyeen inuu rasuulkii yahay marka nebigay u caddaynayaan warkaas laakiin qalbiga waxa weeye warkaas kama ay aaminsana ilaahay rasuulkiisa inuu yahay hadalka ay leeyihiin waxaan qiraynaa rasuulka alla inaad tahay ayaga waa ka been rasuulku waa rasuulkii alleh laakiin ayagu beenay sheegayaan sidaa ma qirsan ilaahay marka wuxuu leeyahay wallaahu ilaahay ayaa yaclamu og innaka adigu la rasuuluhu inaad tahay taas ayaga loogama baahno ilaahayaaba og inaad adigu rasuulkii alla tahay wallaahu ilaahayna yashhadu wuxuu marqaati ka yahay ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiinoo markay kuleeyihin waxaan qiraynaa inaad rasuulkii alla tahay ayagu sidaas ma aaminsana sidaas ayagu ma aaminsana waa beenayaale cagsigeeday aaminsan yihiinoo dabagadiskeedoo inaadan rasuul alla ahaynay aaminsan yihiin laakiin ilaahayba og inaad rasuulkii alla tahay marka aayaddaas waxaa la yidhaha wallahu yaclamu innaka la rasuuluhu ilaahay wuxuu u keenay haddii alla uu dhihi lahaa alla wuu ogyahay inay beenaalayaal yihiin ama meeshaas la moodaa inaan rasuulku uusan rasuulba ahayn oo munaafiqiintii markii la beeniyo dadku hadda waxay dhihi karaan hadda rasuul ma ahan marka waxaa la leeyahay rasuul waa yahay ilaahayaana og laakiin ayagu uma dan lahaa hadalkaa sax kama ah wallaahu ilaahay yaclamu og innaka adigu la rasuuluhu inaad tahaye wallaahu ilaahay yashhadu wuxuu marqaati ka yahay ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiinoo sida ay kuleeyihiin si ka duwan ay aaminsan yihiin laakiin ayaga beentoodu waxba kama dhibayso rasuulka allaata ittakhaduu way yeesheen aymaanahum dhaaryaalkoodii junnatan gaashaanay ka yeesheen dhaarahooda gaashaanay ka dhigteenoo waxay ka bad rabaan inay seefta islaamka ka badbaadaanoo leeraa waa muuminiinayaa la taaban marka waxay muujisteen iimaan waana dhaarteen inay muuminiin yihiin fasadduu way hor istaageen muuminiintii dadkii ka hor istaageen can sabiilillahi ilaahay waddadiis laba macnaa lagu fasiraaho waddadii alloo jihaadkii dad ka hor istaageenoo ayaga jihaadkii lagu jihaadi lahaa dhaartaasay iskaga badbaadiyeen oo dadkii ma taaba karaan maadaama muuminiin ay muujisteen ama ahna ayagoo munaafiqiin oo islaamkii ku dhex jira ayay haddana dadkii xaqa ka hor istaagayaan iyo waddadii diinkii dhammaa innahum ayaga munaafiqiintii saa-a waxaa xumaaday maakii kaanu ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan ficil xun ayay samaynayaan ay ilaahay leeyahay daalika kaas oo ficilkaas xunihi wuxuu ku soo xasilay biannahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen oo carabka inay ka rumeeyeen carabka iimaanay ka muujisteen thumma kafaruu haddana waa gaaloobeenoo qalbiga waa ka kufriyeen carabkana iimaanay ka muujisteen qalbigana waa ka kufriyeen fa tubica waxaa la xiray
macnaha uma kafaruu waxa weeye kufrigoodii hore ku sii socdeen. Marka horeba kufaar ay ahaayeen, iimaankana carabka ka muujisteen maahane, qalbiga iimaankoodii hore uga sii socdeen. Fatubica waxaa la daboolo la shaabadeeyey, calaa quluubihim quluubtooda la daboolay, ilaahay baa xiray quluubtoodii. Maxaa yeelay kufrigu waxa weeye nifaaqu waa waxun, nifaaqu khatar weeye. Gaalada kale oo dhan way soo hanuunaysa, laakiin ayagu ma soo hanuunin oo qalbigoodii la daboolay. Fahum ayagu laa yafqahuuna, ma fahmayaano iimaanka dhanba ma fahmayaan, ilaahay qalbigooda xiray. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa nimankan markaa muuqaalkooda aragtay say u qurxoon yihiin, oo markaa hadlaan say u hadal fiican yihiin, waxa weeye laakiin ay yihiin dhanka kale khayr laawayaal. Marka ilaahay wuxuu leeyay waidaa ra'aytahum, munaafiqiintii markaa aragtid, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinaysa, ajsaamuhum, muuqaaladoodii iyo jirarkoodii say u qurxoon yihiin, muuqaaladooda ku cajab gelinaya. Wa in yaquuluu, haddii ay hadlaanna, tasmac, waad dhagaysanaysaa, liqowlihim, hadalkoodu sida u fasaxa badan yihiin oo u hadal qurxoon yihiin, waxa weeye waad dhegta u raaricnaysaa. Ka'annahum, waaba ayagoo ilaahay wuxuu leeyahay, khushubun, qorya ah, musannadatun, la tiiriyey. Ilaahay wuxuu leeyahay jirkooda waa weynankiisa iyo siday iimaan la'aan u yihiin oo qalbigooda u maran yahay, geeda dogobyaho tiiraroho meel lagu tiiriya mooda, waxba quruxdaas iyo hadal qurxoonkaasi waxba ma tarayo, waa dad maran u leh, qalbigooda maran, iimaankii ka maran. Ka'annahum, waaba ayagoo khushuban qorya musannadatun, la tiiriyo, yacni sida faham diineed iyo iimaan ay uga maran yihiin, tiirar la tiirtiiriya mooda. Yaxsabuuna, waxayna u malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kastaba, calayhim, korkooda u malaynayaan. Oo waxa weeye cid kastoo hadasha, haddii ciidan dhawaaqo, haddii qof baadi baafiyo, cid kastoo shanqartaba, waxay leeyihin idinkaa la idin dan leeyahay. Maxaa yeelay waxay ka baqayaan in lasoo dejiyo wax sirtooda caddeeya oo ceebeeya. Markaasay shanqarti yarta waxay leeyihin alla ama waxyi in ku soo degay. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kastaba, calayhim, korkooda u malaynayaan. Oo waxa weeye alla ilaah war adinka ama laydin ka hadlayaleen. Hum ayagu alcaduwu, cadow weeye, ayagaa kaliyahaba cadow ah. Ee faxdarhum, iska jira, laleeyahay xabiibka maxamedow, ka digtoonow. Waxa weeye sirtaada iyo gaalada u fidinayaan haku iska ilaaliya, laleeyahay ka digtoonow xabiibka maxamedow, sirtaada iyo dhiibayaan ka digtoonow. Ilaahay wuxuu leeyahay faxdarhum, iska ilaali, qaatalahum allah, allaha lacnado, allaha halaago, halaag iyo lacnad allaha ku tuuro, waa cadow runaha alla leh. Annaa sideeba yu'fakuuna, loo leexinayaahoo, ayagoo adiladii iyo xaqi iyo daliilkii oo dhan gartay, sidee loo leexinaya lacnadaha ku dhacda, wax inkaaran weeye. Haddaba markii loo yeero, layidhi warkaalaya, rasuulku haydiin dambi dhaaf dalbee cududaarta, saanay leeyihin. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya, yastakfir, ha dembi dhaaf dalbo, lakum, idinka, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa ha idiin dembi dhaaf dalbo, ee kaalaya markii la yidhaahdo lawow, waa ay raariciyaan oo ruxaan, hoosay u ruxaan, ru'uusahum, madaxyaalkoodii, madaxyaalkooda hoos u ruxaan ayagoo diidaya. Wa ra'aytahum, waana arkaysaa, yasudduuna, ayagoo jeesanayo istikfaartii nebiga iyo dembi dhaaf dalabkiisa ka jeesanaya, wahum mustakbirun, ayagoo isla weyn, isla weynana u geysanayo, waxa weeye nebiga dhan ay xasdayaan. Marka markii muuminiintu yiraan warkaale, halaydiin dambi dhaaf dalbe, ay madaxa hoos inta u ruuxaan, ay diidayaan oo ka jeesanayaan. Waidaa qiila lahum, waxay leeyihin maba aaminsanin inuu rasuul yahay. Marka waxay leeyihin macnaha waxa weeye annaga zakaadna la yiri bixiya, waana bixinay, haddana salaada la yiri tukada, waa tukanay, hadda waxaa leedihin maxamed u sujuuda, saasaana leedihin miya, ay leeyihin xumi ku jirta. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo ayaga tacaalow kaalaya, yastakfir, ha dembi dhaaf dalbo, lakum, idinka, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, idiin dembi dhaaf dalbo, lawow, hoos ayay u ruxaan, ru'uusahum, madaxyaalkoodii, wa ra'aytahum, waana arkaysaa, yasudduuna, ayagoo jeesanaya oo dembi dhaaf dalabkii nebiga ka jeesanaya, wahum mustakbiruun, ayagoo isla weyn oo ka kibrayaba. Ilaahay marka wuxuu sheegayaa inaanba dembi dhaaf dalabkaas waxba u tarayn ba markii intay xaaladan ku sugan yihiin, sawaa'un, waxaa siman, calayhim, korkooda, astakfarta, inaa u dembi dhaaf dalabtid xabiibka maxamedahow, lahum, ayaga, am lam tastakfir lahum, iyo inaada u dembi dhaaf dalbinba waa isla mid. Lan yakfira allahu lahum, ilaahay uma dembi dhaafi doono kuwaas,
لن يغفر الله إلهي وما دافي دون اللهم أيغا من بدنبه وكفار مر هدي كفار يهين لو ما دافيه إن الله إلهينا لا يهدي مهنوني القوم غلدي الفاسقين الداعدة كبحو وفاسقين كافرين هو إيمان مله إلهي ببينيين وابكدي بدينهن قال ذلك مركة إلهي سبحانه وتعالى وحنو شيء ماشان نمانك منافقين تا دقال أيان نبي آد عليه الصلاة والسلام دقال كي مركي نبي قو آدي دقال بن ربن المصطلق أيام واح مركي دقال كلاقا صلاة توا وقت عائشة إفكي بين أبورك كوك جمعين أيام واحا إسكود عائلة وننو أو خادم عمر بن الخطاب ينين كلو حليف لأها عبد الله بن صلول لابدو دي أمركا ننا وأنصار وحبر وعدن النم مهاجرين لابدو مركي حبر وعدن ayaa waxa maqlay rais ul munaafiqin abdullah ibn ubay ibn salul markaas uu yiri masaasay sameen nimankii aan soo dhaweysanay wuxuu leeyahay waxaan xaaladeena hadaan sheegu yiri iyo ayaga samin kalbaka yaakulka aanin hore yiri yiri eygaaga cayil ha ku cunay nimankii aan soo dhaweysanay ayaa hada dagaal iyo dhib nagu haya markaas asxaabti wuxuu ku yiri muhaajiriinta nimankan maxamed ag dhooban oo muuminiinta sheeganaya badarkiina ku nool yihiin marka badarkiina ka joojiyo ha kala tageen مركز إلهي وحوليهم أيقو منافقين تو الذين وكوي يقولون أرانيا لا تنفقوا هالنفقيننا على من دتكر كيسا هالنفقيننا عند الرسول الله إله الرسول كيس أكتيسا هذي دتك أصحاب تاهو النبي محمد أكجوغ هالنفقيننا كوة لوي يري إلهي أنصاري كليهن أصحاب تي أنصاري كليهن مهاجرين تنبي قل لجوغ هالنفقيننا حتى ينفضو إلا إيكا كالتاقان نمان قوة كالعرّيان أذنك بدر كينا ميشا كوهيه بدر حسيننا مركا وحي حال ما من المنافقين تو إنو إلهي بيلا يا أصحابتان وعاونا يا إلهينا ودونك إسكاليه كاسان الله وحي يري ولله ولله إلهي با إسكاليه خزائن السماوات السماوات كايدات كودا يوال أرض للك كايد كي سبا كايدات كي سبا إلهي با إسكاليه ولكن المنافقين المنافقين تو لا يفقهون وحبا ما فهميان هدي بدر كاستقولا كاستهي جو جيدو إلهي qofna ma qadinayo hatta ayaga ilaahay uu waxsiinaya marka muuminiinti qofna yuusu kugu hanjabin qof kasto muumin ah inuu badarka ka goosan karo ayada hadda aan galeyno isla waqtigaas markii aan soo laaban asxaabti ay soo laabteen oo ghazwatu bani al-mustalaq ka soo laabteen abdullah ibn ubay ibn salul wuxuu leeyahay hadan madiina u laabano la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall mid keenna sharafta laha wuxuu saari doona kan dulliga marka asaga isu jeeda kan sharafta leh munaafaqaas isu jeeda dulligana wuxuu u jeeda xabiibka ilaahay nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam ilaahay ba ogaadayo ilaahay marka wuxuu leeyahay yaquluna may macnaha asxaabi ogaaday macnaha nabigu u sheegay kaleey salaatu wasalaam munaafiqina waa inkiray ilaahay ba quraanka soo dajiyay marka soo u fadaaxay ilaahay marka wuxuu leeyahay yaquluna munaafiqiintu waxay leeyeen la yurajacna hadaan laabano ilal madiinati madiina hadaan u laabano la yukhrijanna wu bixi doona al a'azzu kan sharafta badan oo Cabdullaah ibn Ubay isula jeeda oo ayaa saari doona minha Madiina ka saari doono al adalla kan dulliga badano Nabi Muhammad u jeeda warkaas ku leeyahay ha oo muuminiinti iyo waxa weeye uu ula jeeda nabiga muuminiinti ilaahay wuxuu leeyahay walillaahi ilaahay ba iska leh al izzatu sharafta ha iyo walil rasuulihi ilaahay rasuulkiisa sharafta iska leh iyo walil mu'miniina mu'miniin ta sharafta iska leh adiga munaafaqa Cabdullah ibn Ubay wuxuu ku raacsan sharaf ba ma lihidina la leh walakin al munaafiqina munaafiqintu la ya'lamuna ma ogo in ilaahay sharafta uu leeyahay iyo rasuulka iyo mu'miniintu ma ay oga uu iska hadlaya ayadan hadda aan galeyno mu'miniinta waxaa loo sheegaya inaan awlaada iyo hantidu aysan mashquulin oo ilaahay daacadiisa aysan ka mashquulin إلهي وحول يا أيها الذين ضدك آمنوا الله رميو لا تلهكم يسان إذن مشغولين أموالكم حولهن ولا أولادكم إيا إلمهن عن ذكر الله إلهي ذكر يسا يا صلاته يا داعد يسا إذن كم مشغولين صلاته قارهان هذا أنا قد أنا وركا وأنا لو وديريو هذي إلمو أي حولو كم مشغولين عبادة دي وفتنة ما أنتو حلقيا تطفر بضان إني حتى أي تكوايان صلاة ديو إليهن شقان لهي شقان لهي مركا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله وي. ومن يفعل قفكي سمي ذلك أرنكاس
cibaadadii ka mashquuloo awlaadda iyo xooluhu ka mashquuliyaan, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray weeye. Waana loo wakiilanayaa hoo, ilaahay wuu kuu wakiilanayaa, laakiin marka ilaahay caabudid ilaahay baa ku gacan siinaya. Marka qofna yuusa daacada alla ka mashquulin oo xoolaha iyo adduunyada ku mashquulin. Wa anfiquu bixiya mima razaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay wax ka bixiya. Min qabli an ya'tiya, inta uusa u imaan axadakum midkin almowtu, dhimashadu intaysa u imaan ka hor, waxaan idin siinaa wax ka bixiya. Marka waxaa la leeyahay zakadii iyo xoolihii hantidii la inku lahaa waajibka ahaa, bixiya intaan maydka idin imaan. Wa anfiquu bixiya mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka bixiyo, zakadii dhiiba, masaakiinta siiya. Min qabli an ya'tiya axadakum, mid adinka idin ka mida intuusa u imaan almowtu, dhimashadu ka hor dhiiba, oo haddii adigoon zakadii dhiibin maydku kuu yimaado waa lagu qabsanaya, xajkii adigoon aadin oo awoodayn haddii kuu yimaado waa lagu qabsanaya, dad kale xoolihii la wareegaya, marka adigana dembigaa ku saaran. Oo fayaquula, hadhow qofkii uu yidhaahda, rabbi ilaahow, lawlaa akhartanii, maxaa ii dib dhigi weyday ilaahayow, i dib dhigteena ilaa ajalin, waqti ii dib dhigteena waqtigaasoo qariibin dhow. Oo fa asadaqa, aan markaas wax sadaqaysto, oo sadaqadii waajibka ahaydoo zakadii aan bixiyo. Oo wa akuuna, ama wa akun aan noqdo markaas, markaan waajibkii iska soo bixiyo, min asaalixiina, dadka wa wanaagsan aan ka mid noqdo. Markaasoo cabaad dhiibay la imaanayo, wuxuu leeyahay ilaahayow, maa i dib dhigtid si aan iskaga soo bixiyo waajibaadkii, xoolaha sadaqadii iskaga soo bixiyo, aan uga mid noqdo waxa weeye dadka saalixiinta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay sidaas qiyaamada dhici doonto. Marka sidaas hadda inay dhici doonto, hadda adduunyada lainkugu sii sheegaya, hadda ka taxadaro, yeese saas idinku dhicin ee hadda adduunyada iska bixiya, qofna hadhow la celimaayo loona kaadi maayo. Oo fa yaquula, uu ruux hadhow yidhaahda, rabbi ilaahow, lawlaa akhartani, i dib dhigteena, ilaahow, ma i dib dhigtid ilaa ajalin, waqti ma ii dib dhigtid waqtigaasoo qariibin dhow, ilaahow i dib dhig uu leeyahay alla, ilaahow, ma i dib dhigtid ilaa ajalin, waqti qariibin dhow, xoogaa maa la isiiya jaanis yar. Oo fa asadaqa, aan markaas wax sadaqaysto, oo zakadii xoolihii laygu lahaa aan bixiyo, xajkii laygu lahaa aan aado, wa akun aana markaas ahaadee, waana ahaanayaa markaas, ama wa akuuna aan ahaada, min asaalixiina, kuwa wa wanaagsan aan ka mid noqdo, xajkii iyo aan aado, zakadii aan iska soo bixiyo, isi soo dahiro. Waxaa Cabdullah ibn Cabaas laga wariyey, qof kasta oo ku tacadiya zakada iyo xajka, hadhow aakhiro wuxuu weydiisanayaa ilaahay inuu celiyo, lamana celi doono. Haa, waa kun aana noqdo, min asaalixiina, dadka wanaagsan mid ka mid ah. Ilaahay muxuu leeyahay, walan yuakhira allaahu, ilaahay ma celi doono, ma dib dhigi doono nafsan naf, idaa jaa'a, markii uu yimaado, ajaluha, ajasheeda, ilaahay mar haddii waqtigu dhammaado, qofna ma dib dhigi doono, jaanis dambe ma jiro. Walan yuakhira allaahu, ilaahay ma dib dhigi doono nafsan naf, oo waqtigeedii saaca lagama dib dhigaya, lagamana hormari doono. Idaa jaa'a, markii uu yimaado, ajaluha, ajasheedu. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, hal daqiiqadna kama dib dhacayaan, hal daqiiqadna kama hormarayaan. Wallaahu, ilaahayna khabiirun, alla hoos u og weeye, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, alla baadin og weeye. Marka ilaahay waa ogyahay waxa weeye, wuu ku abaalmarinaya qofkii. Kii zakada bixi jira ilaahay ogyahay, kii maaragtay xajka aadi jira ilaahay ogyahay, kii salaadii ka mashquulay xoolihii iyo adduunyada uga mashquulay ilaahay ogyahay. Waxaa laga yaa maanta inaan xusul duub ku jirno, tagsi kii wada, kii ilmo haysta, kii shaqo kale ku jira, qof kasta inuu ka fakarayaa dhici karta maantay, sida uu noloshiisa ku raadsado, adduunyadiisa ku tabcado, ilmihiisa ku barbaariyo. Laakiin waxaa laga yaa dad badan inaysan ka fakarayn cibaadada ilaahay siday ku sixi lahayn. Hadhow laakiin shallaytadaas iyo cabaadkaasa dambeeya, oo aan qofna loo kaadinayn, qof walbo hadda ka fakar, haddaa jaanis haysataa. Intaasaan casharkeena ku koobayna, wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.